وزارة غاشان ديغا يتلس قعيدا كحوق دالكا و صوبان ديغا نحاول قلكا بلاران دالكا لوغا سيفين كوحار قيقا حسادا وحاسدو كالي آن كغيب قلني مانيكي كوات halkaan ugu soo bandhigayay oo dawladda Soomaaliya gudaheeda iyo dawlad goboleedyada arintan ay ka dhex socotay waxa runtii ka muuqda in operation-kan uu wax badan uga duwan yahay hawlgalladii ka hore oo ku bilowday qorshe dhameystiran oo dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee operation-ka qaybta ka ahaa ay ka qaybgalayaan laga soo qaybgeliyay waqtiga uu joogo qorsheynta intuusan bilaaban ka hor in aan ka soo wada qaybgalno dhammaanteen annaga ka wasaarad ahaan waxaan runtii qayb ka nahay oo weliba qayb hoggaamin aan ka nahay arrimaha xasilinta oo dowr weyn iyo kaalin weyn ku leh inuu operation-kani guulaysto operation-nadii kan ka horreeyay oo goboladan Hirshabeelle lagu xoreynayay iyo Galmudug qaybo ka mid ah runtii sidoo ku bilowdayna waa la wada ogyahay laakiin ka daba tag fiican ayaan sameynayna mar walbaba dowrka iyo marxaladda planning qayb weyn dadka stabilization-ka ka shaqeeya ay kuma lahayn laakiin kan runtii meel fiican baa la keenay inta uusan bilaaban ka hor ayaan qorsheeyay qayb ka noqonay waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan dadaaladeenna kala duwan inay isku meel ku wada shumaan operation-kan qaybtiisii civilian-ka ahaa oo protection-kii xuquuqda insaanka iyo stabilization-kiisii iyo operation-kii iyo holding forces-kii iyo wixii oo dhan in waxaad moodaa hadda diyaar garow fiican uu jiro waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa qaybta nooga aadanna haddii ilaahay yiraahdo waxa weeye waa u diyaar garownay diyaar garow fiican baana ku jirnaa waana la soo bandhigi doonaa qorshaha sida loo qorsheeyay stabilization-ka wasaaradaha kala duwan iyo roolalka ay kala leeyihiin iyo waqtiga qolo walbaaba ay qaadanayso waxaan rabaa halkan inaan aada uga mahadceliyo runtii dee dowladaha stabilization-ka ka shaqeeya oo dowladda Maraykanku ay ugu weyn tahay oo runtii qayb ballaaran in uu najaxo howlaha stabilization-ku qayb ballaaran ku leh inay najaxaan gaar ahaan hadda goboladan la xoreeyey oo Hirshabeelle iyo Galmudug meelaha ka mid ah sidaas si la mid ah dowlado kale iyo hay-ado badan baa ayaa ku jira oo Norway iyo UK ay ka mid yihiin dhammaan marka waxaan rajaynaynaa markaan qorshuhu stabilization-ka si tartiib tartiib u socday laakiin markaan waxaan rabnaa inaan kulamo gaar ah arrintaas ka yeelanno oo ka ballaaran sidii hore kana degdegsan inay u hirgalaan arrimaha stabilization-ku waxaan rajaynaynaa in maaragtay howlgalkan guul baan rajaynaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka iyo dowladaha frontline-ka iyo ATMIS oo horey u joogtay dhammaan waxa weeye garabkiina ayaan nahay waxaana rajaynaynaa in laga dulqaado geeska Afrika khatartaas weyn oo amniga iyo xasiloonida geeska Afrikana khatar ku ah adduunka kalena sidaasi la mid ah khatar ku ah inaan dhammaanteen marka isku wada kaashanno arrintaasi waa waxaad moodaa inay tahay xikmad weyn iyo caqli ballaaran inay tahay aad iyo aad baan u mahadsantiin.